kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka bandhigaada ka imanaya studiyaha telefishinka kalsan oo kuliya magaalada london ee dalka britain. Barnaamijka waxaan ku egeynaa allah u naxariistay geeridii maxamuud ismaaciil xudaydi hobolkii abwaankii iyo maxlamiistihii sidoo kale boqorkii cuudka oo ku geeriyooday magaalada london isagoo ka mid ah dadka soomaaliyeed ee u xanuunsanayay cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya dunida gaar ahaan dalka britain iyo shabaada ku dhaqan. barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa dad muhiima oo ay ka mid yihiin fanaaniintii hore ee dalka sida mandeeq qaadoc iyo dad kale oo fara badan iyo sidoo kale abwaaniinta soomaaliyeed. bal marka hore cudurkan coronavirus dhibaatadiisa dalkan britain cudurkan waxaa iminka dhimashadu ay dhaaftay ilaa 5,000 oo qof. dadka soomaaliyeed ee cudurkan u dhintay ee la xaqiijiyay waxay gaarayaan 20 qof, kuwaasoo ay ka mid yihiin dad caana oo bulshada wax badan u qabta. waxaa ka mid ah halgamaagii weynaa ee ah ninka keliya ee ka haray ururka iswaaciil cabdiqaadir boolaay. sidoo kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya nuur cadde. waxaana iminka geeriyooday allah u naxariistay abwaan mulxamiiste maxamuud ismaaciil xudaydi. ismaaciil xudaydi waxa uu ku dhashay magaalada berbere sanadkii 1928, waxaana isagoo markaasi jira 40 cisho isagoo ah oo umusha ku jira uu ka gudbay xeebta isagoo markaasi adeedanka dalkaasi cadan oo aabihii askari oo ka ahaa, wuxuuna ka degay magaalada xudaydiya. waana sababtay ugu baxday naanaysta xudaydi sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka sida wanaagsan u garanayay. waxaa inta badan noloshiisa uu kusoo qaatay waxbarashadiisa dalkaasi yeman gaar ahaan cadan, halkaas oo sida la sheegay cuudka iyo kamankana uu ku bartay. wuxuu ka mid ahaa macalimiintii fanka soomaaliyeed islamarkaana qaalin weyn ka qaatay dadka inay bartaan kamanka. waxa uu jiray 92 sano, allah u naxariistay. waxa uuna ahaa nin sida la sheegay aad u firfircoon, macalinna ah, dadkana aada u jecel oo yar iyo weynba dadka u saman yihiin suuna dhaweeya. halkan britain qeyb weyn ayuu ka qaatay bulshada soomaaliyeed isku hayntooda, sidoo kale dhalinyarada soomaaliyeed iyo wacyigelinta dadka soomaaliyeed kaalin weyn ayuu ku lahaa, allah u naxariisto. bal marka hore warbixintan aan daawana wariyahayga ka diyaarisay geeridii allah u naxariistay abwaanka dhan ee dalka ingiriiska ku geeriyooday fanaan la xamiistay abwaan axmed allah u naxariistee waxaa magaalada london ee dalka ingiriiska ku geeriyooday fanaan la xamiistay abwaan axmed ismaaciil xuseen xudaydi, waxaana lagu yaqaanay heesaha qaaciga ah. marxuumka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaala magaalada london ee cariga ingiriiska, waxaana soo ritay cudurka coronavirus, waxaana UK ay ka mid tahay dalalka uu sida weyn ugu baahay cudurkaasi. xudaydi waxaa taariikhda lagu sheegay inuu dhashay sanadkii 1928, waxa uuna geeriyooday isaga oo jira da'da 92 sano. magaalada berbera ee waqooyiga soomaaliya ayuu ku dhashay xudaydi, waxa uuna kusoo barbaaray magaalada cadan ee dalka yeman. allah u naxariistay abwaan xudaydi waxaa lagu tilmaamay inuu xubin firfircoon ka ahaa aasaasayaashii fanka casriga ah ee soomaalida. fanaanka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku noolaa magaalada london ee waddanka ingiriiska, isagoo halkaasi ku nool ayaa waxaa ku dhacay cudurka coronavirus. maalmo un kadib markii lala tacaalay xanuunkiisa ayuu gudaha cisbitaalka magaalada london ku yaala ku geeriyooday abwaan la xamiistay heesaa axmed ismaaciil xuseen xudaydi, allah u naxariistee. waa tahay taasi waxaa ahayd warbixintii wariyahayga uu arrintaasi ka diyaarisay. hadda waxaa noo soo socda wareysiyo badan oo la yeelanay fanaanada weyn ee maandeeq iyo sidoo kale gaadoco, balse marka hore golaha abwaaniinta soomaaliyeed oo ku kulmay magaalada muqdisho ayaa maanta ka tacsiyay geerida allah u naxariiste abwaan xudaydi. waxaana sheegeen inay tahay in ummadda soomaaliyed uu ka baxay qof aada u weyn oo muhiim ku ahaa fanka, islamarkaana bulshada kaalin weyn kaga jiray ahaan macalimiintii iyo dadkii dibaha u taagay fanka soomaaliyeed. wariyahayga magaalada muqdisho ayaa warbixintan ku egaya kulanka golaha abwaaniinta soomaaliyeed ayay maanta ku yeesheen muqdisho. dadkii gartaa kama wabxaan sun iyo kii gartaa kama wabxaan sun iyo waabay waagii baryaba dhiig walaal wagac ma siiyaan, wiifto iyo wareentiya xabado kama wayoodaan soomaaliya ilaahay aan ka baqno dhac. kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta golaha abwaanada soomaaliyeed ayaa waxa ay tacsi kaga direen geeridii ku timid allah u naxariistay abwaan axmed ismaaciil xuseen oo loo yaqaano xudaydi. abwaanka ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada london ee dalka ingiriiska, waxauna sida la shaaciyay u geeriyooday xanuunka coronavirus. kulankan tacsida oo golaha abwaanada soomaaliyeed ay dirayeen ayaa waxaa goobjoog ka ah maareeyihii hore ee tiyaatarka abwaan cabdidhuux yuusuf weeliye, gudoomiyaha golaha abwaanada soomaaliyeed abwaan xirsidhuux, iyo afhayeenka golaha abwaanada soomaaliyeed abwaan cismaan cabdulaahi guure. ugu horeyn waa kuwan mas-uuliyiinta golaha abwaanada soomaaliyeed oo tacsi u diraya allaha u naxariistay geerida naxdinta leh ee ku timid abwaan axmed ismaaciil xuseen oo loo yaqaano xudaydi. maanta waxaa halkan isugu yimid golaha abwaanada soomaaliyeed
sababtay u yimideenna waa marka koobaad Allah u naxariisay walaalkeen Ahmed Ismaaciil Hussein Hudeydi oo ahay abwaan kamida abwaanada Soomaaliyeed oo sabab saday xanuunka waayahan hadii la ku rooyay adduunyada wareeriyay ee corona virus lagu sababay xalayna ku geeriyooday magaalada London waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto waa ahliyay ka baxay ummada Soomaaliyeed waa ahliyay ka baxay fanka Soomaaliyeed waa ahliyay ka baxay halabuurka Soomaaliyeed waa ahliyay ka baxay hadii la ku rooyay bahda muusiga gaar ahaan weliba ahay macallinkii hadii la ku rooyay kabanka marka waxaan leenahay hadii la ku rooyay waa xibin kamida taariikhda ummada waqtigiisa ayaa dhamaaday ajashii dhamaatay ifka joogi mayso ilaahay ha u naxariisto nafta daaqatul maut adaana la xaqaaga yahay noqosho eebow Ismaaciil Hudeydi Ilaahay waxaan uga barinay jannada firdowsahayd inuu ka waraabiyo wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed wuxuu ahaa abwaanada maanta jooga ninkii ugu da'da weynaa buu ahaa oo waaya arag ah fankiisi iyo wuxuu soo qabtay meesha lagu ma soo koobi karo laakiin nasiib wanaag meediyaha ayaa laga helayaa meel walba raadkiisi baa laga helayaa meel walba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay buu marti u yahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku maamuso jannadiisa firdowsa ahayd aniga taas waxaan ku soo koobayaa Allah u naxariisto walaalkeen amiin marti la jecel yahay Allah ka dhigo warkeenna waa harta warka afayeenku sidoo uga yiri waaye muxuu ahaa anaga hadalkeenna waa sida guura uga hadlo Allah u naxariistay geerida marxuum Maxamuud Ismaaciil Hudeydi sidoo kale arintan waxaan ka wareystay iyadoo ku sugan magaalada London oo telefoonkan kula xiriiray iyadoo waliba aad u qiraysan isla markaana ay ka muuqatay murugo taas oo ku aadan inaan xitaa laga qayb gali karin aaska Allah u naxariistay Hudeydi fanaanada weyn Fadumo Mandeeq waxa ayna ii sheegtay Fadumo waayahay maama Mandeeq Allah u naxariisto aboon Hudeydi tacsida bal ka qayb qaadan maxaad ugu duceynaysaa Allah u naxariisto Ilaahay waxaan bareeyaa iyo waxaan soo haaya waxaan soo haa wuxuu intu noolaada wuxuu ahaaba la ogaa haye imka Hudeydi wuxuu u baahan yahay un duco aniga walaalkay buu ahaa arruurtu dhalay ama qabtay cabihii sifad baan qabtay mataanihii anaa ka dhaliya hooyadooda qabtay adduunyada ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay samir iyo imaanan naga siiyo ilaahay jannada firdowsa geeyo maanta waxa weeyaan habeenkii waa habeen la kala saara iyo dadko shalay baa la soo manay habeen hore waa la soo manay maanta waa la soo man yahay waxaad maalin wanaagsan buu dhintay duca mooyaane fafah uma baahna iyo taxta uma baahna hooyo u duceeya ilaahay jannada firdowsa ha geeyo ilaahay halkiisiina wax roon ha inoo soo dhigo ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo caruurtaana waa in ilaahay dadkooda burcad isu mariyo oo ilaahay isu sakiro oo halku ka baxay inuu isku ururinayo in iyagu ay sorgsadaan ilaahay waxaan baryayaa hooyo dad maanta laysu tegi maayo meel laysaga bixi maayo wataasoo aaskiisi tegi kari mayno meel alla meelan tegi karana ma jirto dadka iyo dhintay baana la yidhi albaabka ha ka bixina ilaahay waxaan baryaa waa ilaahay jannada firdowsa geeyo midadoo intaso ku daynaya hooyo waa maasantahay aada waa maasantahay intaa kadib waxaa sidoo kale aan la xiriiray isna fanaanka weyn Cabdirasaaq Gaadoc oo ku sugan London kanadna dadkiisa aadka ugu dhowaa uguna xirnaa Allah naxariistee abwaan Maxamed Ismaaciil Hudeydi waxaana Gaadoc uu ii sheegay tacsida iyo sidoo kale wixii uu ka yaqaanay Allah naxariistee abwaan Hudeydi ma maqashaa haa haye marka Cabdirasaaq Gaadoc fanaan ayaa tahay Allah naxariistee ninkooda ahaa ayaa geeriyooday balse horta marka hore tacsiyay maxaa ka taqaanay ku xusuusan kartaa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un anigu waa la socdoodaga xarintiisa aad baan ula socday ilaa iyo markii isbitaalka la geeyey aad baan soo xariiri jirnay marka in waxaan sababta sabir iyo iimaan ayaan leeyahay waxaan tacsi halkaa uga dirayaa
dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caruurtiisii Maxamuud Ismaaciil Xudeydi oo ah aasaasiyaashii ama tiirarkii fanka Soomaaliyeed, odayaashii intii ugu dambeysay ka mid ah. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed nooga tacsiinaya, gaar ahaan gobollada Waabari, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. maxaad ku xusuusan kartaa Allah naxariiste marxuumka? Walaa xudeyda fankiisa Taariikh Saciid meel walba adduunka ku jirta, meel taariikhda istaarada laga sheekeyn kara maaha. Xudeyda wuxuu ahaa bayaashii fanka Soomaaliyeed dadka aasaasay buu ahaa, wuxuu ahaa bayaashii qaraamiga, wuxuu ahaa macalinkii kabanka oo mudrilku kaban baa leeyahay, waxa weeye boqorkii kabanku ahaa, boqorkii cuudka ayuu ahaa. Marka taariikhdiisa meel walba ku jirtaa, mid lasoo koobi kara maaha. Waxaa qof aad iyo aad u wanaagsan, waxaa qof maaragtay naxariis badan, waxaa qof aad u fiican oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo dadka aad u soo dhaweeya, waxaa nin sharaf badan buu ahaa. Ilaahay samri imaaha naga siiya le. Waa mahadsan tahay. Waa tahay dadka ay siiqaaneen Allah oo naxariistay Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, isla markaana markii uu joogay London aadka ula shaqeeyey abaabulka dhanka arrimaha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed isku xirkooda. Waxaa ka mid ahaa Liibaan Saalax Caalim oo hore guddoomaha jaaladu ahaa, isla markaana ahaa nin arrimahan ula dhaqaaqa fanka iyo sidoo kale arrimaha bulshada aada ugu ololeeya oo degan London. Liibaan Skybiga ayuu hadda ku jiraa isagoo ku sugan London. Liibaan, sidee arrintan ku xanuujisay? Horta maxaa ka taqaanay marka hore Allah naxariistay Xudeydi? bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maxamed, dhammaan maarata qolada TV-ga waa salaamaya, ummaddeeda Soomaaliyeed meel kasta joogaana waan maarata aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay inaan aqwina ilaahi rajcuun. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi wuxuu ahaa saaxiibkay gurihii noloshiisa intiisu ka dambeysay muddo ilaa 16 sano. Aad baan close u ahayn. In fact waxaan close noqonay berigii aan ka shaqaynayay barnaamijkii teatrka Hargeysa Bistaankiisa, oo asag iyo Sangub iyo Dacar iyo ay kala qayb qaateen iyo Caliseen iyo qolooyin badan oo abaalinta ka mid a. Markaasa waqtigaasaan maarata xoog sii dhex galay. Of course maadaama arrimaha bulshadana aan aad uga shaqaynay ilaa iyo maarata 1994 qoonde saasi frentan caawiyay, waxaa dhacankaasaa noo dheeraa. Laakiin waxaan aad close noqonay 2006-2005 markii aan geeyay festival ku taala dal laga dhigo Norway, oo uu maaratay markaas maaratay farshaxanin. Waa tahay, maxaad marka si gaar u xusuusan kartaa leedahay uu ahaay oo bulshada London way kamid toonaan? kabacdi waxaan cadaabay muddo kadib, waxaana sii weelay buu yidhi
ilaa uu naxariista cabdullaahi qarsh aabihii fanka soomaaliyeed oo markaasna cadan la joogay ninkaas ayaa tababaray wuxuuna yidhi oo interviewis ka mid ahayd lix bilood kadib anuu dhegeysanay macallaha cabdullahi qarsh ilaa uu naxariista labadoodu marka ninkaa taariikhda si weyn ugu leeg buu ahaa waa nin qaran ka baxay soomaaliyeed maanta ummadda soomaaliyeed o dhan waxaan baraymayna tacsiyaysan tahay waa meel naga bannaan raxanse ugu mahadnaqee isaga ilaahayba maaragtay intuu nagu soo gaarsiiyey cimrigiisa iyo maaragtay habkuu fanka soomaaliyeed uga qayb qaatay waxaan inaan ku faano xafladahaygu dhan waan kaxayn jiray markaan festivaalo bannaankaa kusoo samaynayo waa waa dadkii dhiirigeliyey inaan kooxdani dib u abaabulo oon duduriyo waxyaalahaas u dhan sameeyo soo nooleeyo marka taariikh meel aada u maarata muhiima ayuu nagaga jiraa dee saaxiibna wuu ahaa waa nin aada maaratay bishaash u ah waxaa murugo iyo naxdin leh maanta geerida kasoo geerida waa cad waxaynu ku jirna waqti aada xun oo xanuunkan coronavirus aan u naqaano uu dadkii baabiyey oo aada u saameeyey gaar ahaan dadka waaweyn waxaan aada uga xumahay maanta inuu sarar cidlaa isagoon cidina aada joogin eerkiisoon cidna gacanta haynin maanta uu ku geeriyooday meel cidlaa nafta kaga baxday waana duruufta jirtada waa ilaahay xaq waa maaratay ilaahay xaq ilaahay baa ugu talagala wax kastoo nagu socda maadaama dad muslimnahayna waxa weyaan aamusnaano ilaahay subxaana wa tacaala isagaa waqtiguna ka xaysanaya isagaa og iyo meeshuu noo wado iyo maaragtay annaga diyaar iyo waxbana loogama baahna marka waxaan dhammaan aan jeclahay taariikhdiisa inaynu sii buunbuunno hudaydi waa sidaan kuu sheegay waa macalinkii cuudka fanaaniinta qaranka soomaaliyeed meel weyn buu ugu jiraa maanta waxaan maaratay kulligan wada qeyrisanay gaar ahaan waxaas aada usii qeyrisan baxdii fanka oo aan dareemi karo qiiradooda aan insha allah dee waxa weeyaan inaan toojino maaratay intaasidiisa ayaa muhiima una ducayno kulligeen mufaataxada u marno ilaahay naxariis jirna ilaahay inu ka waraabiyo aad baa mahadsan tahay niwaan saalax caalin ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah dadka arrimaha masuul dhaqaaqa ee london jooga ee aada isu qaanin oo naxariistay maxamed ismaaciil xudeyde aad baa mahadsan tahay haddaba maxamuud ismaaciil xudeydi waysigii ugu dambeeyey uu siiyey kalsar t v waxay ahayd sanadkan hadda aynu ku jirno bilaawgiisii halkan stuudiyaha telefishan kalsan ayuu yimid isagoo halkan ka hadlayey oo markaasi joogay wuxuuna markaasi ka warramayay sanadka cusub waraysi halkan telefishan kula yeeshay waana waraysigii ugu dambeeyey waxaa iminka laga jooga afar bilood bal waraysigaas qayb ka mid aan daawanay barnaamijkani waxaanu kaga hadlaynaa sanadka cusub aniga oo ah maxamed cali maxamed waxaa isna ila fadhiya fanaankii weynaa ee caanka ahaa maxamuud ismaaciil xudeydi oo isaguna iminka fursad aanu helay inaan halkan ku waraysto bal arrimaha ku saabsan sanadka cusub iyo cidda uu salaamayo inta aanu waqti u helo ayaanu barnaamijkan idii wadi doonaa ku soo dhowaada dhammaantiinba ka waran maxamuud sanadkan cusub iyo dabaaldega loo diyaar garaysan yahay horta ilaahay khayrkiisa ina siiyo sanad wanaagsan weeye wixii waxun haddii la sheego uu xumaadaa anigu waxaan leeyahay ilaahayna ha barakeeyo waana sanad wanaagsan haddii la soo gaadhnayba waa hagaag hay sanadadii hore ee ina soo dhaafay sanadkee baa kugu wanaagsanaa maxamuud ow noloshaada inkastoo wakti aad soo sanadka magacaygu sare u kacay waa igu wanaagsanaa haye waxaa cadan yimi ninka adba ahoo taa jira wuxuu u yeeray farid latrash anigu markaa iskuma kalsooni laakiin rag baa iriixayay farid aladrash ma ninkii fanaanka ahaa ee masriga ahaa waa ninkii masriga ay odhan jireen waxay odhan jireen ustaad sadaq waxa jeclaa dadweynaha oo dhan cabdulwahaabna waxa jeclaa inta madaxda ku dhow oo zamaalik iyo ahlaawi bay kala yihiin midna waa dadkii dadweynihii bulshadii midna waa xaggaa sare sanadkaasi goor muu ahaa maxamuudow sanadkaasi wuxuu ahaa 24 maxaa dhacay markaa waxaa dhacay bil laba biloodee baa iddada socotay oo niman aniga idhiirigelin jiray waa igu qasbay gar waad geli karaysaa waraysiga ugu dambeeyey maxamed ismaaciil xudeydi uu siiyey telefishinka kalsan waana 4 bilood ka hor sanadka cusub ku dhalanaya ayay ahayd oo halkan studiyaha noogu yimid allah u naxariisto maxamuud ismaaciil xudeydi wuxuu ka mid noqday dadka soomaaliyeed waxgalka ah ee ku geeriyooday london una dhintay cudurka coronavirus waxaan ilahay ka baryanay naxariista inu ka waraabiyo
ilki qaraabadu ka tagna sabab iman ka siiyo dhamaan tana sabab iman ka siiyo barnaamijka inta aan soo gudbinayna waxa barnaamijkan iga qayb galay saxaafadan ay ka midayeen fanaaniinta iyo qaar ka mid ah ilki ku u dhawaa aan xuleydi intaan barnaamijka ku gudbinayna waxaan leenaa sida iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.